بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنا ونسانا ما بغيارتها وذا نقلح يدي ميلك سو دافاة دوني دهات كتوكتان وحاد كسو دواتان برامج غاره وانو كسو غادان دونو مدحويناه جمهوريادة سومالي لان مدانة أحمد محمد سيلانيا اوكا غيب غالي مناسبات بلعان او أحين سند قردي لباده كسو وراك تيماركي لونكوي اما دي دي بدا لو تاقي إذا عاد قرانك كريم كا إرهيري واركيسا تاسو مناسبة داسي لغو قابتاي وزارة ورفافينتا داغان كي وعيقلينتا اي سوماليلان مدحوينة سوماليلان مركو وصو غاري حرونتا وزارة ورفافينتا وحاسي ديرهن وكاليا لابا وغسو دووي مسولينتا وزارة ورفافينتا وغور ريوم وزيركا ورفافينتا اي سوماليلان مدان عبدالله محمد داير عكوسي وزيركو حوغيانكا مروشوكو حرير اسماعيل اغاسمها قودة وزارة ورفافينتا مرايها قودة تلفيشنكا غرانكا يوليبا مسولينتا كلادوان اي وزارة ورفافينتا انتا سيكدي مدحوينة سومالان وحاوكا قيب غالي مناسبة داسي بلارن اي لغو شاعين ايين سند قرادا سيلو سميين اذا عادة قرانكا كريمكا برنامج كنا يانوكو ايقدونا سيدي مناسبة داسي او دعضي ارمانتين بداوشا واناكسن بسم الله الرحمن الرحيم مودان ايالي مروين علماء الدين كاقو يهندا waxaan soo dhaweynaynaa aad waqtigiisa qaali uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo munaasabadda ay nagu la sugan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiirka madaxtooyada wasiirka xigeenada iyo agaasimayaasha guud dhammaantoodba munaasabadda inuu nimi waxa weeye sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo dhamaadka tafsiirka casharkaas oo socday oo madaxweynuhu si rasmi ah idaacadda Qur'aanka uu xariga uga jiray oo ay idaacad Qur'aan oo 24 saacadood ba shaqeysa runtii munaasabadaasi ayay daarantahay iyo muhiimadda uu leeyahay idaacadaasi oo qayb weyn qaranka ugu fadhida marka la eego muddadii idaacadaasi ay shaqeynaysay oo ay noqotay idaacad marka la eego idaacadaha jira ugu dhageysiga badan ee gudaha dalka iyo goboladaba oo taasoo ay hawsheeda ka socoto ay ka baxayso Allahumma salli ala Muhammad baabuurta haday haatii haday guriga haatii haday meel kasta haato wax weyn ka bedeshay dalka iyo guud ahaan ba wasaaradda warfaafinta oo wasaaraddu maanta ay leedahay culimo waaweyn oo ragii wariyayaasha ay qadac ku la kamid yahay oo loo tartamayo sidii idaacadaasi ay u noqon lahayd qayb lagu tartamo intii aanay jirin horena ay sidaasi ahayd intaanan munaasabadeeda u gudagelin waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah waxa fadhida culimo tiro badan oo qiimo weyn dalkan ku leh oo qaarkood tafsiirka dhigaan qaarkood Qur'aanka akhriyaan laakiin markay idaacadda Qur'aanka Kariimka ah leenahay waxa jiray jiil yar oo culimadaasi ka yar oo ka faa'iideysanaya oo jiilka aynu doonayno inay wax ka bedelaan markan culimo guud ilaaho culimada kuu yar baan u yeeri doonaa maadaama oo Qur'aanka marka la wada furnaa culimo noqoto culimada mala maanta fadhida waxa ugu daayar Sheikh Mukhtar Abdi Samad Maxamed أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو
لؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. شيخ حسيات بو ماسير شيخ مختارير شيخ كلوكا يربا شلانو مالين يادو تمنا ونو صحيح يسقونا دي ادك داينا هلو إذا عد القرآن الكريم كعلماء هذا وتان دون إن عدكم ذكبح كم من غندوا إن شاء الله يسقي شيء لبذن وكله إذا عد القرآن الكريم كمددي الأساسي مرحلة هاي سوا مرتاي أنت شر القرآن كومالين تي أن سوق بجبينا صوتا كتشس تفسير كقرآن كي أنت يسعودي يور بحين قد بس ينقص يو حكوا صور دوين دونا ما ملها إذا عد القرآن الكريم ك محمد أحمد عبد الله الشبال لما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحويني شرف بينوت سيمانتا إن أنا جرس وقيب قشو حفلة السنة جرد الله بعد إذا عد القرآن الكريم كا إيراني ورجيسة إسلام ركانا كوب يجن دمان كا تفسير كا القرآن الكريم كا إذا عدنا كبحة مدحويني وحي هيد لبس من كهر مالين خميسة لبدي بشير رمضان بكوب يجني كوب يتبعن كي بشير الحال السنة كي لبكم يستدعي يتبعن كا maalintii ala xadiga ka jirtay idaacadda quraanka kariimka idaacadda soo baahin weyn loo qabay bal dahabana ka jirta wax qabadka xukuumadda hoggaamiyaha ka tahay isla markaana lagu reeyay dal iyo magaalada Hargeysa caasimadda iyo gobolada magaalooyinka waaweyn oo ilaa iyo hadda 24 saacadoodba aan u baahino quraanka kariimka barnaamijka casharka tafsiirka quraanka kariimka iyo sidoo kale eedaanada oo waliba aad u muhiim ah gaar ahaan xilliga la geli doono bisha quraanaysa ee Ramadaan madaxweyne idaacadda sidii horteeba la sheegay waa idaacadda uguna sumcadda badan uguna ajarka badan uguna dhageysiga badan idaacadaha dalka iyagoo 24 saacadoodba aanay kala gu'in qur'aan aanu sii dayno quraa mujawidiina oo loo daba fadhiiso akhrista qur'aanka isla markaana ku fiican barashada quraanka in laga barto iyo sidoo kale in la dhageysto taasi wax weyn ka tartay xataa la sheegay in jinkii dalka ka yaraaday madaxweyne taasina waxa aad iyo aad ugu mahadsan allah ku garansiiyay ee ku waafajiyay iyadoo aad tahay hoggaamiyihii koowaad ama madaxweynihii koowaad ee dalka soomaaliland intii xorriyadiisa ula soo noqday iyo intii aynu isku jirnay soomaaliyaba ugu horeeyay ayaan quraana oo baahi weyn loo qabay dalka u fura waxaan leeyahay madaxweyne allah ka xaysiyo abaalka kugu daro inta goobaha xukuumadda ka shaqeysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqna dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta wasiirka wasaaradda warfaafinta cabdullaahi xuguse wasiir shukri wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud maxamed cilmi aadan ilka case iyo inta ila shaqeysa oo aan leeyahay waa ragga halkaa fadhiye saf bay ku wada jiraane waa ragga 24 saacadoodba heeganka u ah inaanay marna kala goyn idaacaddaasi isla markaana ay u socoto sidii loogu talagalay madaxweyne qof waliba oo muslimi intuu diintiisa gashado ayuu ifkiisii aakhiradiisaba liibaanaa ilaahay waxaan kaaga baryaa sidaad horumarka diinta ugu samaynayso oo idaacaddan qur-aanka kariimka ay ka u tahay oo tartankii qur-aankeed maalgelinaysay laba ka tahay iyo tallaabooyinka kale soo wadiyay kuwa hirgelisayba waxaan kaaga baryaynaa inuu ilaahay caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga iyo maamulka aad dalka qaranka u haysaba uu kugu sahlo aakhirana uu kaaga dhigo kuwa jannada fardowsa abaalkoodu noqdo ee aayaadkii qur-aankii uulku akhriyay ay qowlkooda ka mid noqoto alxamdu lilaahi aladii axalanaa daara almuqaamati min fadli لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب الذي حلنا دار المقامة بالله مركا إذا عد مدحوينه
waxa ku dadaala mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo dhan in sidaas ay u shaqeyso waxaana ii muuqda horumar baaxad leh oo maanta halka ay taagan tahay ka ballaadhan inay gaari doonto biidnillaahi tacaala oo la tartami doonto idaacadaha qur-aanka kariimka ee caalamka islaamka ka jira hadday noqoto dhismayaal barnaamijyo shaqaale iyo dardargelin iyo howlaheedoo dhanba insha allah way ii muuqataa way naga go-an tahay aniga maamul ahaan iyo maamulka wasaaraddaba siday kaaga go-an tahay adiga laftaada madaxweyne iyo xukuumaddaaduba in la hirgeliyo wixii ay ku taabugeliso idaacaddaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad howlwadanadaasi idaacadda igala shaqeeya 24 saacadood heeganka u ah oo xataa leh software iyagu ay sameeyeen oo idaacadda qur-aanka kariimkii ay ku shaqayso taasoo sahlay habsocodka howlaha shaqo ee idaacadda qur-aanka kariimka waxaan u mahadnaqayaa culimaudiinka dalka maadaama maanta qur-aan laga hadlayo waxaan si gaara u tilmaamayaa intii qur-aanka iyo culumta kala duwan ee qiraa'aadkay soo bartay sheekha keliyaatee ka jooga sheekh maxamed aadan maxamed ilaahay khayraa siiye iyo intii la midka ahayd sheekh maxamed deeq ee qur-aanka maanta aan u talinayo iyo qiraa'aadka lagu akhriyo isoo bartay inkastoo madaxweyne qiraa'aad fara badan oo kala duwan oo saxiix oo mutawaatira qur-aanka lagu akhriyo annagu laakiin ka idaacad ahaan waxaanu sii daynaa qiraa'ada laga yaqaano dalkeenna oo loo yaqaano riwaayatu xafs can caasim si dadku ay u bartaan taynu naqaano isla markaana aanan khalkha lagu ridin waa midha ama waa qiraa'ada aan u ilaalino kuwa kale waan ka ilaalinaa iyagoo saxiixa oo mutumaatira aad bay farxadii gelinaysaa madaxweynihii qaranka oo idaacaddii uu furay mar labaad maanta sanad guradeedii labaad nagala soo qabgeliyay xaflada weyne loo soo qayb laga soo loo agaasimay waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo kale wasaaradda diinta iyo iqaabta jamhuuriyadda somaliland oo ugu horreeya wasiirka diinta iyo iqaabta oo na garab taagan 24 saacadoodba wax kasta oo jira taleefanka igala soo hadla oo yaa shabeelow waxaasi waxaasi waxaasaan kuu sheegayaa iyo sida fiican uu feedback nagu soo celiyo annaguna aan ugu dhigan nagu lahay ee nagu qaadanno waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa allaha ku waafajiyey wasiirada smartka ee ragga aan soo sheego ee midhana ee xukuumaddaada hogaamiyaha ee hormuudka ka ah isla markaana diintooda iyo dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan u diyaarka ah aad iyo aad baa madaxweyne ugu mahadsan tahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha oonan kala saarayn marwooyin iyo mudanayaalba aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta ee ii gartay maadaama sheekhoodu yahay inaan inaan u matalo oon mas-uul uga noqdo idaacaddan qur-aankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa baaraka allahu fiikum ajmaciin aad iyo aad baa umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed axmed aad umahadsanya sheekh shabeed waxaan xasuustay idaacadda radio wargeysa maalin iyadoo la dhagaysanayaba wuxuu waday barnaamij diiniyaan filayaa deetana madaxweyne mugu barnaamijkii soo gabagabeynayay buu yidhi barnaamijkii waa naga intaas waa aniga oo shabeela iyo sheekh libaax oo inala socodsiinay baa sidii rom idaacaddii waxaanu dhegaysanaynay waxaan dhegaysanaynay idaacaddii habar fogaagi oo asaga nimo raadi waad geysta sheekh libaax baa lahaa sheekha sheedinays na shabeel buu ahaa deetana markaasu ninkiiba yaabu yidhi idaacaddaan dhegaysanayay maxay ahay sheekh maxamed aadan baa adiyaad la yidhahdaan kusoo dhaweyn doonaa culimmada inagala jooga idaacaddana talaweyn ka bixiya inta faraha badanlana ka mid a culimmada waaweyn ee dalka si aan kelmadda culimmada usiiyo culimada faraha badan inala joogta awgeed sheekh maxamed aan soo dhawo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wabacd asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu malaa maanta waxay ahayd annagu waxaanu ka hadalnaa meelaha kale intaasoo wariya oo ku ag jooga kaaga hadalkoodu hadalka uu kaa qalqalinaya marka hadduu hadalku istira dhinaca maro hanala yaabin wariyaalbaan hor joognaay taas waa mid maanta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo akhyaarta sharafta leh anoo aan kala qaadqaadayn ee isugu yimid in kitaabka ilaahay la weyneeyo waman yucadim shacaa'ir allahi fa innaha min taqwa alquluub diintu calaamaday leedahay calaamadaha waaweyn iyo astaamaheedana kitaabka qur-aanka ka mid a maantana waxaynu isugu nimid astaanta qur-aanka ee dalkeenna aynu ka weyneynay ee laba sannadood dalka oo dhan ka baahaysay aynu isugu nimid taa weyn aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay waxa aan la yaabay markii xalay la ii sheegayay ee laygu lahaa xafladda ka soo qaybgal iyo maalinkii la furay oo durbaba laba sano ka soo wareegeen maalinkaa la furayne taariikh buu igu lahaayo anigoo aan markaa dareensanayn maalinkaa in la furayo laakiin barnaamijka idaacaddu inu socda anigoo ogaa
رمضان ايتهاي بلغويدي ايان اسري وركي راديو هرغيس دغيسو ادنا waxay kaga soo baxay iyadoo idaacadii la furayo madaxweynaha iyo wasiiradu ay furayaan shalay bay lahayd maanta laba sano ka soo wareegay hadii aanu nahay culimada hadii aanu nahay bulshada dadkii hor joogay waxaan idin sheegayaa sida horaba loo sheegay in dad farabadan ay idaacadan heshay dhageystayaal badan oo dhageysta inay heshay ayaan idin sheegayaa waxa kale oo idin sheegayaa ajir weyn in dalku ku degay waxa ilaahay mahadiya habeenkii la furay oo aan kelmad ku lahaa masaajidka madaxtooyada ayaa waxaan idhi jinka yaraan doona hadii uu inoo markhaati kacay shabeelka weydinkii lahaa yaan hadhow la odhana maxamed agaasimaha ama maamulaha qaybta qur-aanku inoo sheegay jinkii baa yaraaday hadduu yidhi horaa loo sii sheego junku wuu carari doonaa aan ku sii hayno waxa runtii farxada barnaamijka tafsiirka ee socday oo runtii nusa saaca socda oo dad badani in badan ay dhegaystaan oo ay culimo ku noqdeen tafsiirkii ay dhegaysanayeen waxaa kaloon aada ugu farxay iyadoo horumar badan ay la damacsan tahay wasaaradda sida aan iminka maqlayay waxaa markii hore maskaxdeeda ku jiray waxaan u baahannahay fiqigiina noogu dara siiradiina waan u baahanna noogu dara tajwiidkiina noogu dara taasa aniga maskaxdaygaga jirtay marka hore horumar weyn haddaad wadaan idinkaa laydinka sugayaa barnaamijkii tafsiirka waa la xiiseeyey quraadaad soo daysaanay kala duwan waa la xiiseeyey insha allahu fikrad ahaan waxaan anugu kusoo kordhin lahaa quraada had iyo jeer imika aynu dhegaysanaa waxay u badan yihiin quraadii caalamka quraabay inagu la leenay dhallinyartaa yaryara kuwaana insha allahu waynu ka duubi oo kuwaana waynu soo dayn doonaa insha allahu tacaala diyaarna waan idiinnay cidaad ka duubtaan taana waynu samayn doonaa ardayda musaabaqada qur-aanka ka soo baxaa la eegaya kuugu codka macaan baynu ka duubaynaa taana waan idinku bushaaraynaynaa inaanu idinkala qayb qaadanno iyo inaad noo sii horumarisaan haddii aan soo gebagabeeyo qofba sibuu u arkaa horumarka dowladdu qabato runtiina wax badan oo la qabtay ayaa jira haddaynaan isdhatirayn annaga culeema ahaan waxaan ilaahay hortiisa ka sheegaynaa madaxweynaha hortiisa ka sheegaynaa horumarkii ugu weynaa ee aanu u hayno dowladda madaxweyne axmed siilaanyo waa idaacadda qur-aankan maanta isugu nimid waayo aakhiradiisa berri ilaahayow anuu dalkii oo dhan qur-aankaa gaadhsiiyey ilaahay buu la hortegayaa ilaahay buu la hortegayaa xagga loo socdaana aakhiro weeye waa horumarka weynaynu hayno macnaheedu malihi horumar kale ma jiro wuu jiraa laakiin annaga wan buu nooyay ka koowaad xafladduna waa xafladdii madaxweyne waad mahadsan tahay labada wasaarad wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda iyo maamulayaasheeda iyo waanu wada mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta labaduba dadaal badan ayay geliyeen haddaanay dadaalkaa gelin maanta heerkaa may gaadheen anigoo socda berberaan dhegaystaa anigoo boorama maraya ayaan dhegaystay aniga oo boorama ka soo baxay baan dhegaystay dee qur-aanka wax ka wanaagsani ma jiro aan halkaa ka sii wadno wajasaakumullah waxa aan ku sii darayaa haddii musaabaqadii qur-aanka way naga qabanayna ramadaanta haddii dadka looga gudbin karo musaabaqada qur-aanka ardayda oo tartankii laga qaadayo oo loo gudbin karana way wanaagsan tahay taasina waxaan inu qabanaynaa sida wasiirku iclaamiyey 13-ka bisha marka haddii labadaa cishay socoto loo sii daayo dadka oo dhallinyartu ku dhiiratana waxaan odhan lahaa waa barnaamij weyne wax inoo taraya aad baad u mahadsan tihiin wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu shekhana aad buu mahadsan yahay runtii maadaama fadli badan ay leedahay iyada is turjumaysa markaa waan soo gaagaabin doonaa haddii alla yidhaahdo ubucdun baan inu gudbi doonaa iyada oo arrintu ku saabsan tahay intiina daawada hadda kusoo biiray munaasibadda aynu u samaynay sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay idaacadda qur-aanka kariimka iyo tafsiirka qur-aanka kariimka oo isaguna ku baxayay afka soomaaliga oo la tafsiirayo isaguna soo gabagaboobay iyo fariinta madaxweynaha somalilan bisha ramadaan ee barakaysan uu diri doono ee fooday nagu soo haysa bulshada somalilan waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maxamed cilmi aadan oo runtii qeybaha ugu muhiimsana idaacaddan gacanta ku haya bismillaahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiirka diinta iyo awqaafta wasiir ku-xigeenka ganacsiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda
wasiir dawladaha madaxtooyada taliyaha ciidanka maareeyaha tifiga qaranka agaasimaha guud ee wasaaradinta oo qaafta een xildhibaanada agaasimaha guud ee wasaarada een madaxtooyada madaxda kale meesha fadhida martisharafta culimaadiinka shaqaalaha wasaarada salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle aasna waynu tegaynaa ilaahay aaskaana samiriyama haynaga siiyo xafladuna waa xaflad muxuu ahaa inuu qabanay idaacadda qur-aan kariimka ah iyo tafsiirka qur-aanka ee dhammaaday iyo soo dhoweynta bisha rabadaan marka anigu wax kaloo ma kicin waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirada waxaan rabaa shaqaalaha idaacadda qur-aan kariimka halkan inaan uga yeedho si halkan mataqaanaa mahadnaqooda een loo arka uno aynugu mahadnaqno wax badan odhan maayo madaxweyne waad ku mahadsan tahay wasiirka wasaaraddu ku mahadsan yahay wasiirka qaftu ku mahadsan yahay shaqaaluhuna way ku mahadsan yihiin idaacadda qur-aanka ilaahay baana khayrkeedana siin doona erey badan odhan maayo shaqaalaha idaacadda qur-aan kariimka haystaagaan wakaa shaqaalaha idaacadda qur-aan kariim ka shaqeeya ha loo mahadnaqo ha loo mataqaanaa waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta si isaguna ugu soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بينكم هذين ولا ليال إنه نقصوا قيب إليي farxadda xafladda sanad guurada labaad ee idaacadda qur-aan kariimka ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo ilaahay waafajiyey inuu subxaana wa tacaala u bilaabo qarankan iyo dalkan diintooda iyo dadnimadooda iyo iimaankoodaba u kordhiya adduun iyo aakhirabana ka yeela dad ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo sidii ilaahay subxaana wa tacaala yidhi وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إلهي سبحانه وتعالى وعن كحق شرينا إلهي أمر كيساءها أمد أمان أبورين أمبق إلهي سبحانه وتعالى أمرك كور رميي إنان أمدنا وأبورين أمب بلشدا إنسيك يجينك الله بضبا wax kale uu abuuray wuxuu abuuray ilaahay inuu cibaadaystaan cibaadada ilaahay waxa weeyaan ilaah loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato wuxuu inaga reebo ina laga hadho waxaana waxa laga helayaa halka ugu horeysa laga helayaa waa kitaabka alleh ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ilaahay subxana wa tacala qur'aanka ayuu ku sheegay ka lagu helayo ta wanaagsan iyo waddada toosan qur'aanka ayay ku jirtaa oo ilaahay subxaana wa tacaala inoogu rid inoo dhex dhigay alhuda walbayinaat shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi ayuu ilaahay ka dhigay qur'aanku waa hanuun dadku ay leeyihiin sidaas ileg ilaahay hadduu ina waafajiyey in kitaabka ilaahay aynu baranno kitaabka ilaahay aynu baahayno ajar iyo xasanaad ayay ku leeyihiin cid kasta oo ugu horreeyay madaxweynuhu iyo cid kastoo ka caawisay ay u horeyso wasaaradda warfaafinta oo baahinaysa oo ajarka ay wada leeyihiin wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimayaasha ilaa heerka qofka waashmaanka ah ee banaanka taagan idaacaddaas u yacni horseedka u ah diinteennii noqonaya ka ilaalinaya iyo qofka nadiifinaya iyo qofka waashmaanka ah iyo ka generatorka operatorka ka ah intuu ajarka waa mushtarakiin bay ku yihin ilaa madaxweynaha ilaa ciddii ka qayb qaatay baahinaysa ilaa ciddii ku faraxsan sida culimmada diinka ay garayaan cid kastoo ku faraxsan ajar iyo xasanaad bay ka helaysa ajarka haysatoo intuu leeg yahay ilaahay subxana wa tacala ma ka warramayay qur-aanka ama nebigu sal alla slam wuxuu yidhi laa aquulu lakum alif laa miim xaraf walaakin alifun xaraf walaamun xaraf wa miimun xaraf idmalihi buu nebigu leeyahay alif laa miim waa xaraf keliya marka akhriyaysaan laakiin alifkuna waa xaraf laamkuna waa xaraf miimkuna waa xaraf saddexdaa xaraf waa min toban xasanadood soddon xasanadood buu qofkii akhriyey iyo kii dhegaystay ba ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayaa ciddii u shaqaystay sidaas lega bay abaal ku leedahay mida madaxweyne waxa wasaarad ahaan halkan oo aynu kaaga mahad celinaynaa sidaad ugu heelan tahay ee annagoo goobjoog agtaada ka ah hadday tahay diintii hadday tahay akhlaaqdii hadday tahay dhaqankii ummadda si loo hagaajin lahaa talooyinkaad ka bixiso ead nagu hogaamiyas nagu siiso aad iyo aad balkaaga mahad celinayna
ومدن واحد نوت المامينا إن إلهي سبحانه وتعالى هو قام كان بذحوينه يداعدي سبايته شيء واجبة أو إلهي سبحانه وتعالى نفري ليسكونا احترام بيو أخلاق دان اللوب بهين لهجاتيو دين تنيق لمدنا لعزيو وإذا عد القرآن الكريم كرقة حول ذلك آذي آد بنو بقادينية وانو مهد علنية سيدا يهريها هبي نقصو تشيدان يسوكو حريان آيات كي قرآنك سيدا يباهين ايان إن إذانك إذانك سورنتي نغضي مدمدهية إذانك دالكو أوردن وانو قهي بورا موحا نقدم بيسا نور دقيقات إذانك هرقيس مركو كبوحو أي بورا مني أدنته وين لسعودان إذا عدي لسعودان إذانك ساقوه هجان sidoo kale gobolada oo dhana eedanka siyaasiga ugu ilaaliyaan waxaan ku jinaa bishii barakeed been ayaan soo kaabay inoo saartay xafladan lafteeda waxaan uga faa'iideysanayna walaalaya in bisha ramadaan oo ahayd bishii aan bilownay quraanka kariimka ee aanu istaarnay ee koow u ahayd maanta labaad ee ramadaan kala saddexaad ayay bilaabatay idaacadda quraanka kariimka aad baa lagu reeyay salaadii waa lagu ayaan oo toosisay sidoo kale marka la tukanayo salaada subax iyo marka laga afxidanayo soonka waxa dhageystay eedanka ku eed eedanka labaad baan u jeedaa eedacadda quraanka ay baahiso sidaa darteed wax badan bay eedacadda quraanka kaliya ma aha midnimadii ummada iyo isku xirki ummada ay runtii wax weyn ka tartay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada ku hawlan baahinta gaar ahaan iyo maamulaha iyo akhfaada khayrka badan ee ka shaqeysa eedacadda quraanka kariimka sidoo kale walaalayaal bisha ramadaan ee galayno madaxweyne waxay kaabi soo saaray tartankii qur'aanka ee aad sanad walba ku baahaysay dalka in gaari lagu siiyo ardayga ugu sareeya ee ku guuleysta kaalinta koobaad oo dhammaan gobollada oo dhan la isaga keeno ardaydaas waa ardaydii ka baxday ama ku guuleystay tartanka dahabshiil ee heer jamhuuriyadda dabshiilo soo waday muddo ka badan 20 sanadood tartanka quraanka kariimka marka ardaydii waxa lagu dhignay halbeeg isaga markay ka soo baxaan ayaan iyaga dib ugu sameeyna horyaal dambe oo ah yaani ardaydu ku guuleystay 1 iyo 2 iyo 3 la 4 ayaan sanad walba 3 sano u dambeysay soo qaqso soo celinna tartan dambe u sameeyna tartankaasna ka ku guuleysta madaxweyne waxa tiisa gaari soconaya ayaa tiisa waan ku mahadsan tahay in kale kaabiga soo saartay bishan bartankeeda 13keeda 12keeda insha Allah ayaa tartankaana dhameystirayna madaxweynuhu diyaar buu leeyahay balse budget kaaba loo geliyay gaarigana waa u diyaar taasna waa bushaaro labaad oo idin bushaareynino bushaarada bisha Ramadaan ku jirta waxa kamida madaxweyne ummadanu waa ummad muslima waa ummad Ilaahay subxaanahu ku galaday inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hoggaansamay dad aqoonta toosan tahay oo aqoonta ahlus sunna wal jamaa ay ilaahay nagu mudeeyey waxaana ummad ku mideysan madhabta shaaficiga ku mideysan saasana culimadu ku mideysan yihiin oo khilaaf ugu ilaalinay oo nagaana iska hormaad ugu ilaalinay oo dhammaantood ay isku ixtiraamayaan culimadu waa weyn culimadu dhalinyaro ah qaar maxaan ku raadahay macallimiina waxa kaloo runtii madaxweynuhu wax kaga mahadcelinayna inta wasaaraddan aan joognay dhismihii koobaad ee ku jirnay waa adiga xaalkiisa uga tuqahaa waxa ku xigay dhismihii labaad oo aan hadda ku jirno dhismihii saddexaad ee wasaaradda amniga waa gabagabo insha allahu tacaala dhowaan ayaan furi doonaa haddii alla ka dhigo bisha rabaad ka gaarsiin mayno laakiin wixii ka dambeeya ayuu noo furmi doontaa wasaaraddaas oo wasaaradda ugu qiimaha badan wasaaradaha xagga dhismaha marka la eego wasaaradda dowladda hawada ayay la mid tahay xagga quruxda iyo xagga maxamed taas waa taladii madaxweynaha runtii iyo dadaalkii ugu dadaalay wasaaradii oo qafta madaxweyne halkan runtii waxaan ummada uga baaqaynaa bisha ramadaan ee kaabila soo haysta nasiib baan u yeelan doonaa insha allah dhammaanteeda ka wada qayb galno bisha ramadaan aynu cuseyno sharafteeda aynu ilaalino aynu guddo walaag fariista xumaan reebistana waxaan ku codsanayaa in labanlaabaan dadaalkoodii ahaa kormeerka aan ka wada shaqayno ee waxaan la cunaya xaaraanta aynu ku sheegno yacni dadka maartay haddii meel furanayaan ama maar dadkii aan loo fasaxin ee sharcigeenu aan u fasaxin inay afuraan inaan ka ilaalino shaariceenna iyo dhaqankeenna iyo kormeerkeenna mudan madaxweyne aad iyo aad baan culimo ahaan oo ka wakiil culimo dalka kaaga mahad celinayna waxaa soo hawla oo aad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga waxaa kaloo mahad celinayna wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maaha oo kaliya idaacadda quraanka kariimka hawsha ka socota iyo wacyigelinta ka wadaan balse idaacadda weyn ee radio Hargeysa
هو يدعى أيها وحكى الصعودة أنت أصو محاكل برنامج أو تفسير كيله أو سؤاله جوابه له أو لو عيقلين تقول له أيها كالصعودة تاصل رنتي إن لي لو معها عندك شقيسة قار أهان محاكل إذا عدى وين يما مليه هذا يما سؤولين تهذا يدو أنت اللي قبل أمها نقينا تاني الله قادة يروي حنينه لكن يدنا مهدى كله رنتي برامج هذا تاصل وحي كو عيقلين لسه دايرتين إني أنا تهريبين دايرتين دلك أنا نعنى ويدين تو دلك دلك بريسا دلك دلك كحريسا وما دي كسو حريسا إلى هو رالك كرالك جل نيسا وحاقو بنتي أنا مر لواد يمرس دحاد وما هنغيا لما نهضر هالوزن الوزارة ولكم ما تنتين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ الأدبر أنتم سيء هاي وأنا إذا عاد القرآن الكريم كي وضع الشقين أو سمعين وسارد الدين تيا وقافته واحد حسوس تا وزير شيخ المركو جور رسالة إذا عاد القرآن كله فرنو وسارد يمي وسارد الدين تيا وقافته واحد شارك يشرن مالمها إيد إيو مرك ربنا تلقو الدواقة إيو مال تدي حد وبادية مالمها شيخ اللي سقو سعود ما أنتوا رسالة يمي مثلا كل شام حلا الدوبة يدقول كسيت تقول إذا عاد القرآن كله جش كي إما كتير وحكوية شيخ أحنا وإذا عاد القرآن الكريم عمرك سوق له حكم من نقد وزير كورفافين تقول هذا بلو سود ويا سيدي ردي هو رزق كده وإذا هذا القرآن الكريم كأي واحد أسئلة هذا هاي قيفتا يعلم هذا كلامه قبل جود برنامج كان كسر دوان دونا يدو مدحونا سومال لان إنه سين دونا شهادة إنه قط سلك قلي شهادة شرف وسارة دور فافين تي دين توقفتو أي سو الشهادة وجره قط سين دونا هدي الله راهو مدحونا وسارة دور فافين تو شهادة قط سين دونا وزير كوسارة دور فافين تدق كي يجلين تسومال لان كسر دوين دونا مدحونا كسر دوين دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد دونا يا هل كرينا سيونا اكسان بيقول رمين مسؤولين تي ما داما ساعدها الشقادة اي تاي او ساعدها الشقادة اي وسارة ورفافين تو اي شقايسو كوا اوغو كرول اي كمديهين ساعدها ني اي انو برنامج كوو سو كوبناي لكن مركان سي كوبانو شاقنو قيمة اذا عادة قرآن كريم كاهي اي دين تا يو دالكا يو داقان كبا اولا دهاي وحكى الشيخ علماء شيخ محمد يو شيخ خليل وحكى الشيخ شيخ سبيل مسؤولين تاهوري ايا كشك استقيمة الديني قايا إلا داي وحكى الشيخ محمد له هرماركي مدحوينو وادقبطي داتكو شيخان فرافضا انك كو واحد نوع اذا عطا إلا يقوى علماء دي دينتي مركا انك وسارد ورفافين تا marka hore maalin dhaweedna waa sheegayay marka laga reebo wasaaradda awqaafta marka laga reebo wasaaradda awqaafta wasaaradda warfaafintu waa halka ugu badan ee ay culimada ka shaqeeyso waxa wasaaradda shaqaalaheeda kamida laba tareeyo sheekh oo barnaamijyo ka sii daaya idaacadda quraanka idaacadda radio argeysa tv ga qaranka إذا عاد القرآن كواحد قارو تاي القرآن هي تفسيرك لكن راديو هرجيسة واحد كبحة ترى ده برنامج كده عاد جيستان إذا ما تو تفسير له إذا ما تو سيروين كله إذا ما تو علوم الدين تو كت علاقة سيدو كله تي في القرآن كا أي كبحة برنامج كده أسي إنت عين لقي إذا ما تو دوا عاد جيستان مركا النجو halkan wasaaradda warfaafinta qaybteeda dhaqanka waxa ka hawlgala boqol fanaan fanaaniinta dhaqanka ka hawlgasha waxa ka hawlgala 600 oo wariyeyaal iyo farsamayaqaano isugu jira wasaaraddu waa wasaarad ballaaran mudane madaxweyne waxaan isku deynaa inaannu 7 bisha Ramadaan kaalinta ay warfaafintu ugu jirto ummada ay muuqan doonto oo aynu barnaamijyo diini ah oo wacyigelin ah barnaamijyo nabadgelyada ka hadlaya barnaamijyo wada noolaanshaha iyo degenaanshaha ka hadlaya barnaamijyo kala dambeynta ka hadlaya barnaamijyo tixgelinta sharciga ka hadlaya inaynu ku soo bandhigi doono madaxda barnaamijyada idaacadaha iyo TV-ga iyo wargeysyaduna laba bilood ba way ka shaqeynayeen waanay dhan tahayba
waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka xuso inaa barataan wajiga shaqaalaha iyo masuuliyiinta marka hore horta idaacadda quraanka iyo idaacadaha kale iyo TV-ga aanu halkan ku hayno marka laga bilaabo askariga kidinka idinka furay ee ilaalinaya ilaa iyo kaleerka shida ee 24-hour-ka taagan ilaa iyo kuwa leerka ka shaqeeya dayactirkiisa ilaalinaya ilaa iyo farsamayaqaanada iyo kuwa istuudiyaasha iyo transmitterada jooga ilaa iyo kuwa nadiifisooyinka ee iyaga u gargaara ilaa iyo shaqaalaha oo dhan min madax ilaa mije mijo kaalinta kaalin buu ku leeyahay oo ajarkeed iyo xasanaadkeeda qayb buu ku leeyahay idaacadda qur-aanka kariimka iyo waxyaabaha wanaagsan ee kale aanu idaacadaha kale ee TV-ga iyo ka baahinayno qof kasta oo kaalin suurto gelisay in idaacadda la dhageysto kaalin ku lahaa mid shaqaalaha hoose sheegay ilaa shaqaalaha u sarreeya waa uu ku leeyahay waxaan leeyahay marka anigoo muunadii uun ka soo qaadaya oo madaxdoodu ay mateli doonto agaasimaha waaxda idaacadaha halka ay istaagaan jecelahay maareeyaha TV-ga agaasimaha guud waxaan doonaynaa inaan shaqaale idin baro oo keliya hawshahayay shabeel maamulaha idaacadda raadio Hargeysa agaasimaha waaxda farsamada oo wakiil ka ah istuudiyayaasha iyo transmitterada intaba waxaan intaa ku darayaa tafatirayaasha iyo madaxda barnaamijyada ee idaacadaha iyo TV-yaduna u qayb bay ka yihiin laakiin madaxdan aan tirinay imika xasan maxamed yuusuf ma shaqo u baxay inta kale waa ay matalayaanuun laakiin sida aan sheegay waxaan u yeedhayaa oo kale inamada dhab ahaan istuudiyaha fadhiya ee baahiya ee iyagu softwareka gaarka ah u samaystay idaacadda qur-aanka kariimka ah maadaama ay tahay sanad guuradii labaad ee idaacadda ay ku hawlan yihiin iyaguna halkan ay soo taagaan marka inaa barataan waxay noo tahay sharaf wajiyadooda barataan waxay sharaf u tahay iyagana dhiirigelin ma halkanna waxaynu ku siinaa abaalmarin aad baa umahadsantihiin waxaa madaxweyne intaa kadib aan doonayaa inaan halkan kugu guddoonsiino hadiyadda ugu qaalisan bisha Ramadaan ee bilan doonta oo saacada inaga xigaan haddii Ilaahay nagu simo awgeed sanad guurada labaad ee idaacadda qur-aanka kariimka aan awgeed hadiyadda ugu qaalisan waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha oo wasiirka awqaafta iyo aniga guddoonsiin doona waxaan ku xigsiinayaa oo aan wasaarad ahaan u xulanay maareeyaha TV-ga qarankare inaanu isaga ku xigsiino oo aanu dhiibno mudan madaxweyne shahaadadan waa idaacadda qur-aanka kariimka oo aad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee intay Soomaaliya dowlad lahayd idaacad qur-aan fura madaxweynuhu aan ku celiyo shahaadada waxaanu wasiirka awqaafta wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta ayaa guddoonsiinaysa shahaadada waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed maaha Soomaaliland oo keliya ee idaacad qur-aana fura intii aynu gumaysiba ka baxnay iyo intay Soomaaliya dunidaba ku uunayd waa madaxweynihii ugu horreeyey ee idaacad qur-aana bilaabay maasha allah kitaabka qur-aanka kariimka ayaa madaxweynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta si wada jir isagana u guddoonsiiyeen madaxweyne mabruuk baan ku leenahay madaxweynuhuna wasaaradda warfaafinta Soomaaliland iyaduna gacanta ku haysa hawsha u yigmaday ayuu isaguna gartay madaxweynuhuna inuu guddoonsiiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah mas-uulka ugu sarreeya hadda shahaadadii wasaaradda warfaafinta madaxweynuhu guddoonsiiyo ayaa gacanta ku haynaa madaxweyne aad baa umahadsantahay ya raxmaan
بمجيني يا رحمن أصبقي ما يدوشو نبني ما يسدسي نوتين يا رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري انتا كدب وحان دوريا مدحوينها جمهورية سومالان احمد محمد محمود استغو مناسبة رمضان تنوغفة ايدي سنة يا اذا عدا قرآن كا ان ما تود بالدق اننا كالد يا ان كسودو ويو سودو مدحوين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وحا فرحد وين ينو إن إذا عدي أفتوى هايد القرآن الكريم كها أي لا بشر ستي إذا عدا سو شعبك السومال لأن ميري جوغان با أو الرياقين كان فائدة استين سرا يسير لبدا وحامات لما ذي تفسير كي القرآن الكريم كها كسعود إذا عدا القرآن الكريم كها شيخي مريي يأنتي لسعوتين إلهي أشرك يدها سيو إلهي يانو قبا أدلقنا معراس وحان كسي وانا كسي وضينا وحن ما نقار او قدبنايا مرحلة ياهو الوناده ورفافينتا ارنتا المهم كآهر كريي مالات خبيستا سادن با وحاينو بلا بيسا بشي رمضان بشي بركيسنا دا رمضان شعبيك سومالان مالي جوغان با وحنو ديريا همباليو وحنو كو قبابينيا اني واجبك الهي اني ساري سيديس او قدتان وحنو كبرارو جينيا اني الاشدان عبادة دودة نبدأ جيدة دودة يمد مدة دودة وإنه كات كفوق إنه وحراي نجار هاي يوح كستو شيطان كو تعلي هيبة آدي آدم مسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يخليكم شكرا جزيلا. مدحوينا هو إنه في صحنا بلد إذا عدى قرآن كريم كان أبا المرنت إذا واحد لكو قدوسين دونا حفيز كوسيركا أنا جاي وسيركا وقفت يا قدوسين دونا أخيار تقييمها بدن التلفزيون كغرنا كسومالان لا صعوتي وحن انتهى سقوسه قبل جبين دونا برنامج كاسيارو كوي جنى مدحونها سومالان أو كغيب جلي سنة جرادي لبعض كسو ورقتين مركي لهم كي إذا عدا قران ككريم كا يولي بدمات كبرنامج تقييمها بدن يا تفسير كقران ككريم كا تصور لجوقة وزارة ورفافين تي سومالان برنامج كان ملا مدى انت كوكل مدونه وبعض تلفزيون كغرنك سومال لن أدمنت ما يذكرها فيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touch of the heart, touch of the heart.